maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii deysay eedeysanayaal lagu waayay wax dambi ah. Garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dalbadeen in la keeno cadeymo dheeraad ah oo ku aadan eedeysanayaal ay soo eedeeyeen saraakiisha lamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Garsoorayaasha ayaa ku dhaqaaqay dhageysiga maxkamadda laba jeer oo kala duwan, waxaana ay tilmaameen in maxkamadda wax cadeymaha ay keeni waayeen saraakiishii soo eedeeyey eedeysanayaal la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in eedeysanayaasha kala ah Dable Cali Maxamuud Axmed, Cabdi Xaaji Bashiir, Axmed Cabdirisaaq iyo Cabdi Fataax Cabduqaadir Axmed oo ka wada tirsanaa ciidanka asluubta ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey in dhacay ka geysteen deegaanka Garasbaalle ee duleedka magaalada Muqdisho wax cadeymaha la horkeeni waayey galdacwadeedkii lagu soo eedeeyey.